halkani waa Taar TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeeni wax weydiino gal ka shaqne waa warkeeni labaad ee daawada isaguna afayeen oo hadlay dawladda Ruushka oo iska soo madoobayay dhalada xayiigteeda leedahay Moscow ee la yiraahdo Raashiyada maanta ama afka qalaad lagu dhaho Raashiya Today ayaa ballan ku qaaday inay guri cas ka dhigi doonaan bugaanbugta reer Yurub iyo aabahood isla markaana ay jabad dabka ugu qaban doonaan. Wuxuu sheegay afayeenku inaanay guri dhaafayn oo laba daryaale dhaafayn oo buul dhaafayn oo waab dhaafayn oo balbalo dhaafayn oo cabuur dhaafayn oo derga dhaafayn oo mutulo dhaafayn oo aanay yacay dhaafayn oo heensaraar dhaafayn oo wax allaale wixii ka soo horbaxaba ay xorad dableh ku dhashin doonaan ama ay digaxaar marin doonaan haddii ay joojin waayaan waddamada reer Bagoox gantaalaha ay soo duduucayaan islamarkaana sida garan raratada ah ay ku soo gelinayaan dalka la yidhaahdo Ukraine. Wuxuu sheegay inay ka warhaleen ama ay xogtooda hayaan wax ka badan 250 gantaal oo lagu farsameeyey labada dal ee Mareykanka iyo Britain. Wuxuu sheegay taa beddelkeeda inay iyaguna yeeri doonaan ama ay ku dhaqaaqi doonaan inay adeegsadaan gantaalaha muuda ah isla markaana ka baydha dhirta iyo buuraha taagaga iyo weliba turbuucyada ee cuskada meelaha loo diro. Wuxuu sheegay inay ku dari doonaan sunta iyo waabeyda dharkaynka iyo gowracatada iyo dhalaalaayaha iyo weliba dhira dhabatada la dhacrooriyo ee nukliyaarka. Wuxuu sheegay inay dib uga laabtaan dalalkaasi haddii ay naf u dudayaan ama rajo ka qabaan. Wuxuu sheegay afayeenku isagoo ku xila furay inay hadda ka taagan yihiin ama uu ka dhammaaday dulqaadkii loo hayay dalalka ismadhaxashaha ah. Wuxuu sheegay afayeenku waxaa nagu badatay fiicnaanta xiniinyaha qoodhiska dhibilisadka doobta cartanka melanda ah joogtada ah iyo weliba ee ay nagu walfiifayaan habeen iyo maalin caydhan kibirtay ee dhinaca galbeed naga saaran. Hadalkiisa wuxuu ku soo gabagabeeyay afayeenka Ruushku inay dunida oo aan Ruush lahayn noqon lahayd sidii riyaan geesa lahayn oo kale, waana taa ay doonayaan Yurub iyo wixii la halmaala in geyiga oo dhan laga waayo Ruushka iyo dowladdiisa. Hase yeeshee wuxuu ku soo koobay hadalkiisa iyagaa dhasha afka ku qaadan doona ileen hadalkaygii iyo digniintaydii iyagaa dhig u jalaqsiin waaye annaga jabka iyo jibaadka ku dhaca waxba yaanay naga siin. Weliba ha ugu soo darnaadeen kuwa yaryar ee caana diiqda ah ee ay ka midka yihiin buu yidhi Finland, Sweden, Norway, Holland iyo Belgiumka. Iyaduna daawada beesha Carab Saalax ee degtay dhanka iyo Puntland ayaa sheegtay inay aad u qawaday codkii loo gooyay iyada oo ku doodaysa in la hafray isla jeerkaasna la siiyey waxaanay geyin. Axad reeraha taxdhiga oo dharaartii shalay lagula itaalay wasiiru dowlaha qorsheynta ayaa intaanay laba tukay seegin isla soo jacfiiriyey inaanu u cuntameen wambarkaasi oo ay ku tilmaameen cad quudheed. Wiilkan oo lagu magacaabo Maxamed Cabdiqaadir Cali ayaa oo dajabiyey isagoo sida fiinta uga qayliyey kursiga lagu yuubay, waxaana uu gebi ahaanba halkaasi ku qubay hilkii la saaray, wuxuuna ku dambeeyey cadaysimo. Ra'iisul wasaare Barre ayaa laga sheegay inuu arrintan ka afeeftay isla markaana uu Ocean ku wargeliyey inay iimaansadaan xilka lagu manaqateeyey maadaama oo ay haystaan wambarka ku-xigeenka golaha dadka Soomaaliya. Afada la yidhi Sacdiye Sicii Samatar oo ku ayoota reerka Carab Saalax la yidhi ayaa laga soo wariyey in saluuga beesheedu aanu ahayn mid looga lahaa garya dow. Weli halkaan nagala socotaan daawada waa TR TV iyaguna gafur culusta bidoodka iyo warshaysiga Kiinya ayaa lagu waramayaa in dhaqaalihii ugu badnaa ay ka dheeftay dalka gudaha Soomaaliya. Xogaha ayaa bitinaya in bidoodku ay taabka ka buuxsadeen bowlado dhan 200 milyan, kuwaas oo ay ka soo hooyeen caleenta la dirto ee mirooga loo yaqaan. Xoolahan oo ah kuwii ugu badnaa ee duulkaasi waayahan ka helaan Soomaaliya ayaa ku yimid muddo ka yar 10 caalamaal, iyadoo guud ahaana xukuumadda Nairobi ay dhereegta tiirisay, iyadoo dhaqdhaqaaq xooggan laga dareemay qolyihii qodaalka beeraha ee darxumadu ka muuqatay labadii gu ee dhacantu saarnayd. Waxaa la sheegay in guud ahaanba ay sida qorraxda warwarayaan dadkii iyagu lahaa xayiigka dhulka laga beero geedka lagu fayaamo ee qaad la yidhi. Sidoo kale dowladda dhexe ee gafur culusta Kiinya ayaa iyaduna heshay agabare aad u toox leh, kaasoo ka soo xorooday qaadkan dharaa noolba loo soo waarido dhanka ceelka Xamar. Waxaa iyana la sheegayaa inuu dheerigu saabka ka galay qolyaha oramada ee labada guuh degnaanta ku helay suuqyadii qaadka ee Muqdisho. Wararka iyaguna ka soo deedamaya magaalada Baydhabo Janaay ayaa sheegaya in ninka lugta ka heetiya ee dambaaba maamulka ah oo sharaxaweyn la yidhi, kaasoo lagu magacaabo Lafta Gareen, laga soo sheegay inuu sida geeridii aabihii uga naxay isla jeerkaasna uga anfariiray magacaabistii shalay ee Mukhtaar Robo Abu Mansuur. Wadaadkan afarta guuh laba diblaha u xidhnaa oo dharaartii shalay lagula itaalay wasiirka diinta ee Soomaaliya ayaa ah nin ka dhashay laanta ugu dheer lafaha raxanweyn, isaga oo ciidan iyo cuudba ku leh maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama uu hore isugu soo taagay madaxweynenimada maamulkaasi oo looga jadeer wacay, taasoo keentay inay sida wadka uga naxaan qolyaha Baydhabo xilalka ka haya.
مختار روبو ويا سيدو كالي لغو وداينو عيون السوشا رحا مدحوينها مامولكا كودي بن شاقا لهشتا ميميغا يكونفور قلبيت كاس او كل هرابة دمعي بلسي او دعركا ليفاي كالكن ايا لغو رميا انو سيوين اوغو دو يهي فوليتانكا وانبركا وغو سرعيا ايشا بايدابو اساقا او تاقيرو كيريا مدحوين حسن يوليبا قدونكا بارلمانكا سوماليا هبل كي مدوبي سيكو سبها تي مختار روبو مماسور ايا هني لغو يقانو هلا ضيق ايا ديرانان تاسو هايد مديو كسو عانا مالاي سيدو كلانا او كاقا صوفر حديال شباب ومر لغو لينجيني كورسيقا لباده يغو سر ايا وراركا يغونا كايمان ايا مغالا دا بوهو دا ايا شيك ايا لغو ديلا قدها مغالا داسي نين كامي دا بلشادا كونو المغالا داسي هالكا كدلكا جيسينا ويساقونا كامي دا هايستا ديگان كاس وحالا شيك ايا نو ديلكو ودعي سيما نغطاه lama sheegay inuu ninkaasi dilka geystay oo daba socday aan hore iyo inay ahaayeen niman is afdhaafay sidoo kale lama sheegay in gacanta lagu dhigay ninkii dilka geystay inuu baxsaday sidoo kale wuxuu dilkaas la mid ahay oo ka dhacay tuulada Faliiryaale ee dureedka Tukaraaq ee gobolka Sool waxa la sheegay in halkaasii uu ku dhintay in la sheegay inuu ahaa dhoobi raaci jiray arisa waaqiya una raaci jiray dadka deegaankaasi sida la sheegay waxa dilkaasi geystay weel uu dhalay gudoomiyaha hore ee degmada Xudun Hebelkay Hagar waxaan la tabinayaa in gacanta lagu dhigay ninkaasi oo iminka ku jira gacanta dawladda halka ninka la gaban wareey la sheegay inuu ka soo jeeday oo shoo ogaadeen ilaa iyo imka lama sheegin waxa ninkaasi dilka geystay iyo kan geeriyooday dagaalkooda ka dambeeyay iyo inuu ahaa dil si kadis u dhacay dhinaca kale isla magaalada Laascaanood ayaa laga soo sheegay in iyadana uu ka dhacay dilku waasi la mid ah kadib markii ay toorisu nacaan laba nin oo dhalinyaro ah isku jifina ka soo jeeda waxaa la sheegay labadaas nin mid ka mid ah geeriyooday halka ki kalena dhaawac halis ah uu leeyahay daran yahay laguna baananayo cusbitaalada magaalada Laascaanood ugu dambeeyay dilalkan oo kale ayaa gobolka Sool iyo inta ay sabab ka ah kuwa ku soo noqnoqda ama uga dhaca si joogta ah ama isdaba yaala iyadoo la wada ogsoon yahay in gobolka Sool uu yahay gobolka dilalka ugu badan ka dhacaan guud ahaan Soomaaliya marka anigu afkeena lagu ciyaaray isbanka tiriya farteena oo kaanisa afafka kale waan wiilalaa iyo faraha kale markii wax qorano boorarkii magaalooyinka dhan ingiriis baan ku qorayaa arabi farteena ayaan markaa u bixiyay heesta badhigina waa ka akhri buugaagta argisa caalamiga waa in heesta kooxe qaaday ku fiican tahay wadar oo ardada iskuulada loo dhigay ku fiican tahay xamida oo idaacadu weli sii daayay ku fiican tahay farteena ka daaya dheel dheel ko dhammaystira shaqalka kii dheero xarfaha laba dhacaha dhaawicino hamsaha dhaabada hadda yelsanino sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa sidaa u dhigtaana uu u dhaxmaayo dhawaaqsan waa la qaataa ee dhabiiltankan hooy ku dhirada waa beedka koowaad beedka labaad oo xornaya abdigiina qalaad boo wadin distan ingiriisi carabiga ku waydi asaagina kale gaadooda waad dhumisaan oo dhaliishana waad ka dhowrtaane dhammaanba farteena dhoyga gasho u dhaama sidaad u dhumiseen sidaad u dhaxdaan ayuu dhigmaa sidaad u dhigtaana uu dhaama marka xornaya ugu dhumisaana cidii dhaadaada dhamaynayso dhaqsaba keenu uu dhaadhiciyo mursibaa lagu dhuday dhisiya faralo sugaanta dhankeeda dheegsado dhabtaa fahmaysaan dhammayska sidaad u dhaxdaan ayuu u dhigmaa oo sidaad u dhigtaana uu u dhaxmaa dhawaaqasan waa la qaataaye dabiiltankan hooy ku dhiiraday laxan oran jiray waa saaray inta warran waxaanu ku darnay moog wax wadin ogaal ka sheegnay waa maxamed aadan dirtan iyo kulanti dambe nabad galiyo iyo nool kulanti hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.